maanta caalamka waxaa looga dabaaldegayaa maalinta tiyaatarka adduunka b b cduna waxay eegaysaa tiyaartarkanka qaranka soomaaliya oo ka mid ahaa tiyaatarada ugu quruxda badan gobolka tobankii sano ee u dambeeyey dhibaato badan ayaa tiyaatarka soo gaartay hadda waxaa socda dadaallo dib loogu dhisayo walow iskuday dhowr jeer hore uu dhicisoobay maxamed cabdisamed ayaa kawaramaywyuuui markii ay tiyaatarka ku maaweelin jirtay dad aad u tiro badan faadimo cali nagruuma waxay xiddi ka ahayd fanaaniintii hore masraxa golaha murtida waa halkii magacoodu ku iftiimay wakhtiganna waxaay ka haysaa xusuus heeso iyo dhismahan burbursan tiyaatarkan waa meeshii aan ku soo barbaaray waa meeshii aan fanka ku bilaabay waa meeshii la igu bartay waa meeshii aan ku soo baxay ayadoo qurux badan oo daahyo kala gedisan leh oo nalal kale qurxan leh oo daahyo waaweyn leh oo kuraas qurux badan leh oo si fiican dhulkan haddaaad u jeeddaan oo ahaa dhulalka laysku arku markaad kormaraysin maantana sidaad u jeeddaan waxaa la moodaa koriyo hoosba sidii laf hilibkii laga dirtay oo kale maamulka cusub ee golaha ayaa qaba in dhismahan uu ku soo laaban doono sidii barisamaadkii waxaa noo qorshaysan in la dhiso tiyaatarka oo bilicdii uu lahaa jiray la soo celiyo oo bulshadii uu wacyi geli jiray iyo hawshii uu qabo jiray uu qabto sidaas ayaa noo qorshaysan dowladda soomaaliya ayaa mar weliba sheegtay inay dayactiri doonto golaha murtida iyo madadaallada balse ballanqaadyadaasi ma noqon kuwo hirgala dib u howlgelintiisana waxay u baahan tahay malaayiin doollar ka sokow dhaqaalaha faraha badan ee u baahan yaha tiyaatarkan in dib loogu dayactiro haddana waxaa lais weydiinayaa dibma loo heli doonaa abwaanadii fanaaniintii iyo farsamo yaqaanadii halkan wacdaraha ka dhigi jiray qarnigii tegey tiyaatarka waxaa ku dheggan xaafadda fiyooraha oo ahayd halka ay fanaaniinta qaranka intooda badan degganaan jireen isna waxaa saameeyey dagaaladii sokeeyefyr yrr meel qurux badan oo dhisan ayay ahaayeen tiyaatarku tiyaatir buu ahaa tiyaatar caalamiyuhu ahaa fiyooruhuna guryo dhisan oo qurux badan oo fanaaniinta qaarkood lagu karaameeyey buu ahaa magaalada muqdisho hadda waxaa ka socda horumar xowli ah balse fanaaniinta iyo abwaannada ayaa ka welwalsan in la hilmaamay tiyaatarkan oo mar ahaan jira meel isugu yimaadaan bulshada lagana wacyigeliyo محمود آه عبد العزيز آه بي بي سي آه مغديشو